kulanti waxaanu wanaagsan saaxiibayaal ku had ku soo dhawaataan barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida idinka ga imaanaya warbaahinta City ee magaalada Jowhare ee caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Raaga Xasan iyo Sagal Xasan. Qodobada ugu door karoon ee aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaare Roble oo madaxda dowlad goboleedyada dalka ka dalbaday dardargelinta doorashooyinka. Geel lagu kala dhacay mudug oo maanta dib laysugu soo celiyay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga oo ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Iyo maamulka gobolka Banaadir oo wada qorshe la xiriira horumarinta ardayda Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida ee u diyaargarowga. Hagaag, sida qodobada hore dhacba aad ku maqlayseen, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka codsaday madaxda dowlad goboleedyada dalka in ay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka dalka oo iminka ka soconaya. Cali Shakuur Shaasha ayaa warkan si aanba qaadaya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle kula hadlay habka fogaan aragga ee Zoom-ka loo yaqaan ayaa ka codsaday in 19ka bisha Agoosto oo aynu ku jirno ay isugu yimaadaan shir looga hadlayo dardargelinta arrimaha doorashooyinka, kaasoo hadda maraya qaybtiisii koowaad, yacni doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa madaxda maamul goboleedyada ku adkeeyay dhammaystirka doorashada aqalka sare ee xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo ambaqaado doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle oo la filayo in saacadaha soo socda uu soo daabaco liiska musharaxiinta u tartamaysa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gobollada waqooyi ayaa ka dhiman kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo aan weli bilaaban. Waxaana sidoo kale jirta in Galmudug iyo Jubbaland ay ka harsan yihiin kuraas aan weli doorashadooda la gelin. Marka ay soo idlaato doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa la rajaynayaa in la gudagalo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taas oo dabadeed sahli doonta in la ambaqaado dhaarinta xildhibaanada labada aqal kadibna la gudagalo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo xilligan ay u tartamayaan in ka badan 30 musharax oo isugu jira siyaasiyiin hore iyo kuwa cusub oo doonaya inay ku soo baxaan kursiga madaxtinimo ee dalka. Cabdishakuur Shaasha, warbaahinta City. Kooxda ololaha Solar for Somalia ayaa Muqdisho ka wada barnaamijyo lagu baranayo isticmaalka solarka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Cabdishakuur Shaasha ayaa mar kale ka waramaya. Ololaha Solar for Somali ayay wadaan kooxdan oo si gaara loogu tababaray u sheegida dadka ahamiyadda uu leeyahay isticmaalka soolarka iyada oo la adeegsanayo cadceedda uu Alle nagu mannaystay. Wadooyinka waaweyn ee Muqdisho ayay wareegayaan, dadka ayay mid mid u tusinayaan boorar ay ku xardhan yihiin calaamado muujinaya isticmaalka soolarka iyo faa'iidooyinkiisa, waana ay u qaybinayaan sharaxaad dabadeed. Dabcan, gaadiidleydana gacmaha ayay u haatinayaan oo waxay uga faa'iideynayaan barnaamijkan ololaha Solar for Somali oo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan cadceedda iyaga oo ka nabdoonaanaya khatarta ay leedahay korontada matoorka loo shido, taas oo mararka qaar dadka disha, bil walbana lacaga badan looga qaado dadka Soomaalida. Korontada hawa halisteeda badan hawaaye, waa dhimashadeedana badan, laakiin soolarka hawa qofka do qabto waxaway waa dhib u keenimaya, dhibkaas hawaaye DC waay, midna waa AC. Marka hawaaye waa soo dhaweyna maadaama korontadan iyo halistan iyo baxradan oo hawaaye la bedelayo. Waa barnaamij marar badan aan ku hamin jiray oo waddanka in la keeno, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa Solar for Somal company aan aad ugu faraxsanahay, maxaa yeelay hadda aniga guriga filinjeer ay yaalo, bishii waxay ii keentaa dhowr lacag badan ay ii keentaa,
مرك هذا كمبنية ما دام أو مجال إمادي وحن جعل أنا أقصى بيرو أنجز تقولي سولر كأنجز سولر كان هذا ذا أد أيام وقفر حي ما دام الضلك أو قصى بيري وحن جنا عصت هذا كل دير قليل هاي إن أي قصى بيران عايجنا كرنت هذا سولر كان أي خيمة رخيصا وزارة التمرت حكومة فدرالك الصومالية أيام برامج كم فلوليسا وحنا كوحدنا يكود ذا ليسا إن أي جودة هندل كان جارسيسو برنامجك سولر فور سومالي او جددي ستحي ان قيس والبوه السومالية دي كفايدستان سولر كان وحان حين لغان اهدو كفايدستا دادك كون اول باديها فوق ايو كو ودوين توبا دابعان ديك موين كدالك اننا وهو كسي باهيا استعمالك سولر كان حان ربنا انا دادك سومالي برنو دادك سومالي دا انا برنو كفايدستيغ او سولر كا إن شاء الله وين الله برنايان وانا تسينا هناك استعمال كسيدة وشقيسو بدنا أنا دتك عن صود وينو ماشي عن كصود وينو حتى وين جذن كران علبت ديربان استعمال فهمانة وانو إيمان كران مهمة يا قيمة أولي هاي سولر كا وحوي هاي سيدي أنا قف إذا سلهن عد عدة قرحة سوماليا سيدي لو دكتوني هاي وحقيب كتاي een meelaha ugu wanaagsan ee orraxda xilli badan ay taagan tahay tusaale ahaan dalkeena waxa mara dhul baraha 12 saacadood oo qorrax ayaan haysanaa sidii aan ugu faa'iideysan lahayn ayaan ololaha wadnaa ujeedka ugu weyn ee ololahaana waxa uu yahay isticmaalka iyo ka faa'iideysiga solarka oo baahi weyn ay u qabaan guud ahaan dadkeena Abdishakur Shaashaa Urbaahinta City safiirka dawladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Turkiga ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalo ku taala dalkaas Turkiga taasi oo lagu dhiirigelinayay dhalinyaro Soomaaliyeed Abu Kar Cali Cadaawe ayaa warkan si aan ba qaadayeen magaalada Barsa ee dalka Turkiga ayay ka dhaanteenayaan iyaga oo soo bandhigaya dhaqamada Soomaalida ee soo jireenka ah Ambassador Jama Abdullahi oo ah u qaabilsanaha arrimaha Turkiga ee dawladda Soomaaliya arday Soomaaliyeed ciyaaryahanno Soomaali ah iyo maamulka magaalada Barsa ee dalka Turkiga ayaa qayb ka ah bandhigan Soomaali öğrenci birliği olarak takribi bundan bir ay evvel başladığımız ve organize ettiğimiz bir çalışmanın içerisinde olduk. 7. ayın bildiğim kadarıyla 13'ünde başlayan bu turnuva munaasabadan waxa kulamaaneed abaalmarino lagu doonsiinayay kooxo Soomaali ah oo ka qayb galay tartan kubada cagta oo ka dhacay Barsa programyo aan ardayda isugu keenayno oo midka ugu dambeeyay maanta ujeedkiisu uu ahaa inaan soo xirno barnaamij tartan kubada cagta ah oo aan qabanay ilaa iyo 6 kooxood oo ka kala socday degmooyinka magaaladan safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ugu horeeya safiirkeena oo runtii markii ugu horeysay u gudbiyay barnaamijkeena inaan qabanayna tartankan runtii si aan filanayn inuu soo jawaabay waliba saacad gudaheeda ah in runtii markii aan ku niriba waxaan rabnaa inaan barnaamijkan qabano iyadoo aan su'aal walba la weydiinna waxay noqotay ardada reer Boosaale si waxay u baahan yihiin runtii waxaan ku yiraahdaa ay adag tahay inaa ka hesho qof jooga darajada safiirnimo jooga iyadoo ognahay dadka qaarkii inay adag tahay xitaa inaa la kulanto ama la hadasho Ambassador Jama Abdullahi oo ah u qaabilsanaha arrimaha Turkiga ee dawladda Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabadan ayaa dhiirigeliyay ardayda Soomaalida ee dalka Turkiga ku sugan ardayda kubadda ku tartantay waa wuxuu ahaad celinayaa intii guuleystay inta kale waa u mahadcelinayaa waa sanadkii labaad ee dawladda hoose ee Bursa ay tartankii noo qabato sanadkii hore aniga iyo mayorka koobka gudoonsiinay kooxda guuleysatay waa markala waa ku faraxsanahay gudoomiyuhu wuxuu yiri gudoomiye Maxamed Yuusuf si aanan filanayn baa safiirku uga soo jawaabay marka horta waa inaad filataan in safiirku idin soo jawaabo
ardayda bursa kaliyana uma soo jawaabna ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga wax ku barato oo dhan waajib ay noogu leeyihiin inaanu baahiyahooda ka jawaabno. In badan oo ka mid ah dadyowga Soomaalida waxaa maanta ka guuxaya tagista iyo ku noolaanshiyaha Turkiga, maadaama dadka iyo dowladda Turkiga ay noo muujiyeen garab istaag xilli ay dunida naga sii jeedo. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City. Maamulka gobolka Banaadir oo maalmihii dambe hubanaa eedo la xiriira tayaxumi waxbarashada ayaa bilaabay isku howlida waxbarashada gobolka Banaadir, waxaana Muqdisho ka socda shir looga hadlayo arrimaha waxbarashada. Shamis Cabdigeedi oo warbaahinta City Muqdisho uga soo waranto ayaa inoo dheeraynaysa. Maamulka gobolka Banaadir oo muddooyinkii dambe ku howlanaa horumarinta waxbarashada ardayda gobolka Banaadir ayaa maanta daahfuray shir looga tashanayo horumarinta waxbarashada ardayda gobolka Banaadir shanta sano ee soo socota, kaasi oo socon doona muddo ku siman 3 maalmood. Ururada bulshada rayidka ah, macalimiinta gobolka Banaadir qaybtood, iyo qabiiro dhinaca manaahijta ah ayaa lagu casuumay kulanka. Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Nuur oo ah agaasimaha guud ee waxbarashada maamulka gobolka Banaadir ayaa daafuray barnaamijkan sharaxaadna ka bixinaya. Waxaa la bilaabay ESSB-gii in asna la diyaariyo oo dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir qolo kastaba goonideeda loo soo qabto. Dowlad goboleeda kalena uu bilowday wixii dhimana haddii bilaabanayaan ducaleedmo, annaga oo gobolka Banaadir ana maantay ayuu noo bilowday ESA-gii. ESSB-gii maanta noo bilowday waa qorshaha waxbarashada shanta sano soo socota ee gobolka Banaadir. Marka maanta waxaan sugineyd waxa waaye oo intaana qof loo yeeray laynkugu yeeray laynkaga soo dhex xulay dadweynaha ku nool gobolka Banaadir inaad tihiin dad nukhba ah, dad aqoontii leh, dad badan oo aqoontiina lehna way buuxaan, mana aha maanta inay ku egtaa ama 3 maalin ku egtahayna ma aha. Laakiin maanta iyo waa furitaankii 3 maalin dadkan meesha fadhiya ayaa aqoontooda laga faa'iideysanayaa. Kabacdina waxaa loo sii dhaadhici doonaa maaha bulshadii intii kale ayaa loo sii dhaadhici doonaa. Arday haddii tahay, haddii macalimiin tahay, haddii maamul tahay, haddii waalidiin tahay ayaa loo sii dhaadhici doonaa. Marka sida in kuwa cad maaha boorka meesha nagu yaalla, qorshaha shanta sano soo socota ayaan rabnaa inaan diyaarino. Waxaa laga hadlayaana waa gobolka Banaadir. Gobolkan dadka degan baahidooda waxbarasho ee shanta soo socota maxay tahay? Ka soo bilow ardaygii 4 sano jiray ilaa ardayga ka baxaya jaamacad, maxay tahay baahidooda shanta sano soo socota? Siyaasana waddanka loo doonaa shan sano kale ayaa haddana loo sii bedeli doonaa. Ardayda gobolka Banaadir 2 sano ee ugu dambeysay waxa ay ahaayeen kuwa ku badan dhinaca dhicitaanka, waxaana loo aaneynayaa in tayada waxbarashada gobolka Banaadir aysan ahayn mid wanaagsan. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho. Wasaaradaha caafimaadka iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Puntland ayaa shaqaalaha faray inay qaataan tallaalka COVID-19 xilli dalka mar 3aad uu ku soo laba kacleeyey cudurka COVID-19. Amuurtaas waxaa sii ambaqaadaya Sakariya Cismaan Cabdi. Geela waxay Soomaalida u qaadataa mag ahaan waana ay isku dishaa. Waxaa muddooyinkii dambe gobolka Mudug ka taagneed colaad la xiriirta geel la kala dhacay. Haddaba maamulada Galmudug iyo Puntland oo iskaashanaya ayaa qayb ka noqday dadaalo dib la isku soo celiyay geel la kala dhacay, waxaana munaasabadda bandhiga heshiiskaasi ka qayb galay guddoomiyeyaasha degmada Galkacyo ee maamulada Puntland iyo Galmudug. Taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland oo ka hadlay goobta ayaa yiri: "Uyin ayaamahan dhacdhacyay oo deegaankan ka dhacay oo ku salaysnaa geelal iyo geel la kala dhacay iyo geel fakad ku galayba oo tira ahaan gaaraya 58 halaad oo 4 barood ah baa maanta waxaan isugu keenay halkan Xanambuuro si loogu kala wareego. Deegaankan dadkii wada degan waa dad walaalo ah, waa dad meeshan ku wada dhashay, waa dad ehel ah, waa dad isdhalay,
وهذا اللي راح يكون ضبيري بحام هي ممر البويه كلا جل إنسان لو كلا صاره ما أنت واحد لنا هل عدو عدو أسوأ الشباب حبدينا واحد كده عيسويه بعدين كش شيء دنا عكلي قدومي عشا دك ماذا قال كعيو إيه معمول هذا بطلان يجعل مدوك أيا كل دردار ميرير قال كعيو كبدا شقين تنا بدا سلم المسلمون من لسانه ويده وحن عطسنا إن أرنتاس إن شرع على الإسلام كديب لو يقول إله هنا لو يبقى قعنتنا اللي قد داي مالك إسلامي الحلال يسانا يو يديق اللي بنا يسانا يو إلهي وحن كرتشينا إن أرنتاس إن يقام قبوده أغلق أتكاء أها إن نين عدق أورقي دي وعرورتي سارتا أرقي مغاني وإن سوهين وسوهين وتوق برين كنت سكفر عرض في جوقف دي لكعري أورت أغلق كقر عن ضدك صومر لمجر arintaas waxay u baahantay in laga gudbo waxaan idin ka codsanaynaa walaalina in halka waa degan isla xiriira oo xididka xigaalada ah oo taleefoomada saacad walba iska qabanayo oo saacad walba is wacaya arintaas wax dambe oo maal islaameed iyo dhig qof muslima faraha laga qaado waa ogtiin Allah subhanahu wa ta'ala ugu carabadanyay in qof muslima dhig is xaqdar lagu daaso wax la misaali waa yiri qofka wax ka maqan yihiin inu sid caadiga ah oo nidaamka sharciiga ah oo qaba dawliga ah oo dacwoodo qofka wax lagu sheeganayna anagaana la ka rabaa inaan soo galo fariisino maamul ahaan haydi amniga waxa faran yihiin qofki wax lagu sheeganayo oo qof walaalkiisoo dhinac doonaha ahaade labada dhinac ee Puntland iyo Galmudugba in waxa way loo soo galo fariisiyo markaasna waxa way gartooda la galo haduu wax ku yeeshana wixii uu ku yeesho looga qaado haduu si sharci wax ugu yeelan waayeyna walaalka wax sheeganayo waxaan rabnaa inuu qanco arintaas waxaan rabnaa iyada qoraal ah oo odayaashaan ka saxinay labada maamul ay saxiixeen saraakiishana aan fulintooda farayno inaan soo saarno maalmaha soo socda bariba aan bilowno qoraalkii draft greentiisa iyo isla wadaagidii iyo wax ku darkii iyo wax ka bedelkii maanta maalin ka dambaysa qof inta qof walaalkiisa xoolihiisa qaaday suuqa lagu sii deynaya ma jirto gaalkacyo waa magaalada kaliya ee ku taala Soomaaliya taa oo ay ka arimiyaan laba maamul oo ka jira dalka waxaana inta badan ka dhacaya dagaalo ku salaysan geela qabiil iyo dhul Zakariya Cismaan Cabdi warbaahinta City maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa geela kala dhacay u kala celiya qabaailo degan magaalada Gaalkacyo waxa warbixinta umurtaasi inoo haya marka la Zakariya Cismaan Cabdi wasaaradaha caafimaadka iyo tan shaqadii shaqaalaha ciyaaraha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa si wada jir ah waxa ay amir ugu soo saareen cudurka safmarka ay ku fiisay 19 wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi Puntland iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedkaasi ayaa si wada jir ah waxay warbaahinta kula hadleen magaalada Garoobe waxayna bulshada ugu digeen faafitaanka cudur safmarka ah ee COVID-19 wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in wajiga saddexaad ee talaalka COVID-19 uu dalka laga helay Puntland la wadaagno inay ka digtoonaadaan kana taxadaraan khatarta cudurkaas waxaan doonaynaa si gaar ah inaan halkan ula hadalo dhammaan wasaaradaha hay'adaha dowladda ee madaxa bannaan shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dhammaan cid kastoo shaqaala ah in aan halkan uga dirno baaq ah inay ka taxadaraan fiditaanka xanuunkaas ujeeddaduna waxa weeye in si loo yareeyo waxyeelada xanuunka in halkan laga soo jeedinayo lana farayo dhammaan shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha gaarkaaba in laga bilaabo maanta ay bishu tahay 26 bisha 8aad 2016 bisha 8aad 2020 in cid kasta oo shaqaala ah aanu halkan ka farayno inay qaataan tallaalka taasoo ah dan caafimaad oo dhammaan shaqaalaha Puntland iyo dhammaan dadka reer Puntland badanoo ah waxaan ugu baaqaynaa shaqaalaha kala gedisan hay'adaha kala gedisan ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba in laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 26 bisha Agoost inay qaataan tallaalka waxaana tallaalkaas loo baahan yahay inay ku qaataan muddo 20 maalmood ah oo ka bilaabmaysa
maanta waa tahay taariikhdu 16 ilaa 19ka bisha September soo socota 2020kaas waxaanu go'aaminay oo isla garanay wasaaradda caafimaadka in iyadoo oo dadka reer Puntland oo dhan loo baahan yahay inay tallaalka qaataan aanu sidaa kula talinayno in haddana si gaar ah shaqaalaha kala gedisan hay-adahan soo sheegnay inay tallaalka qaataan waqtiga marka ay dhamaato 2020kaas wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ciyaaruhu waxay si wada jira ay u kormeeri doonaan una tegi doonaan goob kastoo caafimaad hadday tahay hay-adaha dowladda iyo goobaha gaarkaaba waxaana la hubin doonaa in shaqaalaha kala gedisan ee hay-adaha ka hawlgelaya ay tallaalka qaataan ciddii tallaalka aan qaadan waxaa dhici doonta in aan loo ogolaan doonin inay shaqada soo galaan maanta haddaba halkan waxaanu ku soo bandhignay awaamiir cusub oo aanu kula hadlayno hay-adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan ganacsiyada waaweyn iyo shirkadaha waaweyn hay-adaha UN-ka iyo kuwa caalamiga ahba iyo weliba institutionada ama hay-adaha waxbarashada cid kasta oo shaqaale badanay uu shaqeeyo in wixii maanta laga bilaabo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 8-aad ay dadkooda bilaabaan in wixii aan tallaalayn ay tallaalaan muddadaas 22-ka casho ah ee aanu siinay fursadda ah waxaanu rabnaa haddii ilaahay idmo in shaqaalaha hay-ad waliba ay ku tallaasho hay-ad walibana iyada mas-uulka ah inay qorshooyinkan fuliso waxaa ku egyahay deadline-ka uu ku egyahayna waxa weeye waa 6-da bisha 9-aad ee sanadkan 2022-ka wixii intaa ka dambeeya waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha awaamiirtana sida tooska u khusayso in aanu shaqada soo geli doonin qofkii aan tallaalayn ilaa awaamiirtan ka soo baxday labada wasaaradood ee ka tirsan maamul goboleedkaasi Puntland ayaa waxa ay ku socotay bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland inay aaminsan yihiin Covid-ka in uu yahay hargab halaabay Zakariya Cusmaan Cabdi warbaahinta City guud ahaan saaxiibyaal waxaan intaasi ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii xoraansi wararka Soomaalida ee warbaahinta City oo aad kala socoteen xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jawaar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle barnaamijka waxaa si wada jir idinkula socodsiinaya intuu hawada ka baxay anigoo ah sagalsiman iyo Raaga Xasan barnaamijkan waxaa farsameynayay Abuukar Cali Cabdaabe dhanka kaamiradu waa Isla Abuukar intaynu kaga kulmayno barnaamijka kii saxiga isma dhaafno.